baabuur cusub oo kuwa aan xabadu karin ah ayuu jirtii hore ee saaka kaga anbabaxay magaalada Hargeysa safarkan madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Abdi oo in muddo laga soo shaqeynayay ayaa ka bilaabmay gobolka ugu xiga caasimada Soomaaliland dhinaca bari ee saaxil haddaba muxuu yahay farqiga u dhaxeeya safaradii hore iyo safarkan maanta miyuu lumiyay madaxweynaha Soomaaliland taageerayaashii uu ku lahaa gobolkaasi warbixinteenan ayaynu ku falaqaynaynaa safarkii madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Abdi muddo sanadiyo dheeraada madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Abdi oo aan bariga uga soo bixin caasimadda ayaa u jahaystay subaxnimadii hore ee saaka safar u jeedkiisa ugu weyn uu salka ku hayo olole doorasho maadaama oo ay 3 bilood ka dhiman tahay muddo xileedkiisa dhaqaaqa madaxweynaha iyo soo dhaweyntiisa ayaa si gaar ah isha loogu hayay iyadoo dadku ay qiyaasayeen waxa iska bedelay taageeradii iyo cududii xisbiga kulmiye gobolada bariga ee Soomaaliland ayaa ku jira xaalad adag oo dhinaca dhaqaalaha iyo sixir bararka iyagoo sanadkii la soo dhaafayna marti gelinayay dagaal qaraar oo ka socday magaalada Laascaan oo xarunta gobolka Sool waxaana la filayaa gobolada kale ee uu madaxweynuhu foolka ku sii haya safarkiisu inaanay la mid noqonaynin safaradii hore ee uu ku tagi jiray balse safarkan maanta ee gobolka saaxil ayaa dadaal badan ay geliyeen xukuumadda iyo xisbigeedu madaxweynahana waxa loo soo dhaweeyay si ballaaran inkastoo aanu u dhigmaynin safaradii hore ee uu ku tagi jiray oo ay ka taageero iyo tiro badnaayeen dadkii soo dhaweyn jiray madaxweynaha Soomaaliland marka uu tago gobolka saaxil xeelleerayaasha falaqeeya siyaasadda ayaa waxa ay ku sababaynayaan dhacdada tan dadkii ugu saameynta badnaa ee gobolkaasi qori horaadka uu ahaa inay ku biireen xisbiyada mucaaradka gaar ahaan xisbiga isbedel doonka ah ee wadani oo haatan galaangal siyaasadeed oo badan ka wada gudaha Soomaaliland dareenka ku deyran xukuumadda madaxweyne Biixi iyo xisbigeeda kulmiye ayaa siyaasad ahaan laga dayrinayaa marka loo eego ololaha ay wadaan iyo sida ay siyaasadda u macal qabteen ee aanay u lahayn galaangal iyo dhaqdhaqaaq badan iyadoo dhinac kale marka laga eego ay u muuqanayso inay isku halayn qabaan balse falaqeeyayaasha siyaasadda ayaan la qabanin xisbiga kulmiye iyo xukuumadiisu inay haatan isku halayn qabaan oo ay haystaan taageerayaashii ay guusha ku hanteen 2017 oo ay aaminsan yihiin hawlwadeenada iyo madaxda xisbiga muxaafidka ah ee kulmiye inay sidii hore ka badan tahay taageeradoodu madaxweyne Biixi ayaa soo dhaweyn diiran marka la isku soo wada duubo kala kulmay xarunta gobolka saaxil ee Berbera iyo magaalooyinka ka sokeeya safarka madaxweynaha ayaana ku sii jahaysan gobolada bariga ka sii xiga gobolkan iyadoo dareenka uu kuwaas kala kulmi doonaana uu ka duwanaan doono kan uu maanta qaabilay madaxweyne Biixi oo ka soo arriminayay 7 sanadood ee ugu dambeysay Soomaaliland ayaa wajahaya doorasho adag oo ay kula hirdamayaan mucaaradka isbedel doonka ah 13 Noofembar 2024 oo ay 3 bilood ka dhiman tahay waxana walaac badan laga qabaa sida ay u soo baxayaan isaga iyo xisbigiisa marka loo eego dhacdooyinka siyaasadeed iyo tabashada ay qabaan bari iyo galbeedba shacabka Soomaaliland mucaaradka oo ka faalooday safarka madaxweyne Biixi ayaa sheegay in taageerayaasha soo dhaweeyay haba yaraadaan ay ahaayeen dad magaalada Hargeysa laga qaaday isbedel doonkuna waxa ay wadaan dadaallo xoogan oo ay ku kasbanayaan qulubta shacabka Soomaaliland iyaga oo safar ugu wajahan gobolada bariga ee Soomaaliland